كونكان أدمج جوجا قفك استاكربدي سيو كستي سو هلا ياهو دتكو وكلمان هدي أتكلو لعطو هلا بودن كشة فعلنت هذا كقعدو دتكو وكلمان وشري كلون أكسن قاربا كهانا يه هك السوم من دقيسة دتكو وكلمان أنت سوا كفتن وانة مركن نكسر دواد حبنتي كلمان ورا دام هاي تام إيش هرقي غيرتها ما تو مقي هي الفضيرة هي الفضيرة بلا يا ما عنك قرتي ورا غيرتها شيء اسمه هاي تام إنه دو جدي مش هو شو كجروا وعركتي وعكدة وحررن ررن جعلية روحان تا عاشقة جعلية وريا ما أضيالا شاكسا ماشي وحيطا بغر كرافك ماتاي وامايا روح روح حدنا روح هيك هيك أكيريس ورا خيار قرمي ودمس ماشي سا دتوا وين فدينا اللي وليا والما يسينا شباز هذا هو صديق دعذي والله يا بكبتين ما أدكتيا كدعذي والله يا لوحي جوغنا والله أفضوبتي قولي وحي ماشي كويالي إبادنا دوال خواتسي يا يلا يا ما كسيسين هاي لما قودي يا ليس وافك صدوبتي أساس وحجالي أيام المهي كوي لوخ قلعي واي اسكو قادي كو كلمان أبو ميس ألكي عنا هاي شيكي وريا وحمك اللو قدي يا شباب الله حوصة وماش عيارتي اللي قول لهاي معلمين باقود ماتي عيارتي فربادنا وقود عمانت معلم كيلا واي قوعدة بريقة دحانا وارا داوا عيارتي دي ألمان إيو كل قودو شان الله قدي قال له قال لي بابا علي يري نمن اسباره وتي له درع اذا وتا ايا شاربه هو يستاغي الا هذا لو سو قبل بركي لي يري حيكم اغينا باورك مرايدا وخرنا يري او بلاي انو دحجته ملينا ادي ور ماشي واحد شاربه لو يستاغ لمبركنتم وا شعب وريالهن وريالهن ور ماشي ادر عيالك يدير اسكو ابابلين والله صعانود ادر عيدمدي سومالان المجاهدينتها ايا بسكي لا قالين dasharba hal iska taagay wax kale kuma garatide odayaashi iyo qadhoosayaashi la socdayba odayaal kontan ka badan oo carurta soo diray ayagana waxaan ku isharba hal iska taago adarbig helba la geeyo jeelkaas ay liinta ku cabayaan aniga waxaan la yaabaa jeelka Hargeysa liinta lagu cabo war meeshaas liin kuma taalay maxaa beento sheegay war adar wad waalante inta badan la xul xilan oo culdoon kamid yahay adar waydi kaasa kaaga waramiye wada qodno ad wad moogatay wad moogide maasha kontonka oo lagu xidhi ad geysmaane waa shabeela hoos war wal isoo ogtiin ma leh madwiinaa ki kan koonfur galbeed aw shariif geeg may ba boqday imtixaanad meel qaaday may baaray si cadaalad aan ilaaliyo imtixaanka ni qaaday war ani qaaday war shariif xasan ma principal bo noqday soo kimid xubinaha war shariif waxaan leeyahay waxa taa wax ma qare see taan u qaaday aniyo war madaxweena farmaajo suuudiga oo doona taram kulan kulmo ka soo laabay jabuuti oo dhig ka soo yiri madaxweyne ismaaciil umar geelana soo dhaweeyay hadda safarkaas loo tirimay ba kulayba oo adar hargeysa muxuu soo mari waay war ismaaciil umar geela midkas ma soo dhaweeyay asaga oo meesha iska joogaya war adar wadan dadkiisu jecel yahay waay maxaa u dareysa war Donald Trump shal waa ki Israa'il joogi maanta Falastiin buu joogaa daradna suuudiga waa ogeeday maanta Mahmud Abbas buu sheekay بينه وأوشان إسرائيلي فلسطيني وحوشة كيني هل عدو ليهين عدو قوذن وحوشة داعش وحاصلي يا بناي إسرائيلي داعش ما هي إسلامان هذا روا دميري دقيسة أنا هذا رياض تكسور كبري رولان تراب ورأسك هذا وينشر المحوة قوية واري دقيستة دقيستة واري مجيسر تيكود عغي والله يا بي ورني يوم كوكا كبدي سي يوريالك والسوكا كبدي بي وركوكا كبدي سواد داعش nin ayaa meel raab lagu ciyaaray inta tago hawada la wada gala gibi goodba labaatan in ka badanaa dhimatay lixdimay in ka badanaayayna nin ay dhulka ku hayaan baa leeyahay hada qoloyinka wax qarxiya cadaalad baan sameeyneynaa idaano adduunka meel kasta waan qarxineynaa ra'iisul wasaare ingiriis taras ma aad magacaad ma ka saayay in ololii doorashada way joojisay oo eheladii dadkooda ku waxyeelo beenaan la baroor diiqay bay tahay war adag eeran iyo madax yar dhooban leh ee jareynaya muxuu ahaa taraysa ku dhacday war maanta 100 qoys oo indhooliyaal ah oo gamigood ba hal meel degan ayaa lacag la gaarsiiyay hadoo u baahnaayeen ramadaankii soo dhaw waraadaa ay soo hor wacdeen dadku tira badan waraadaa masaakiin ramadaanka u diyaar garoobay ayaan wax loo abadan waa loogey oo adar ku indhaha qabeen ma la loobey
warshada ta arkay ay gulu yaab ka badne haaji ba haski sawaay wa kuma ayay tiri naama ay garanay sidmi ayu yiri war kuma garanay ay wa kuma ayay tiri war wa adag reerkay heblo ma ku gudu u yiri adar ku garan ma ayay ugu jawaabti adag wal xasuusa waya tala mobil ku bixin way war aad aab ku dhacday haaji bil ma bixin waayne xaalad kala jirtaniyo war xabad kale lagu dhufay ugu mahabad ka hanuunay war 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 wala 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 w